الصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان شعبك الصومالي ميلو جوغان بعد الصحافة ده عيد كستبا ميش اي جوكتو حانكو سلامة سلامة سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انت اسكدب والصحافة ده كان وحكو سابسين هاي حال هذه يودن بيدلك كدعي مركوري آدي هذا نقوحنا هاي وحيد عاي دلك عن وحو صومالي لباتوين فربضان اوكو آدن أهمها السياسة ده مرحلة وجود بين سنة وحال وجود جري دورشة لوجوسه الشيء ومدة صوص عط أو حل دبانا ذقارة يصوب حين أنا قدام وحن قدر هين إني إن لا صح دور شوينك إن غدا دور شوين هفن عدالة ده لوكل سو ناكره نتيجة وحكو أول أه وكيني كرتا قرن نمد سو ما دي دول نمد إني هرأس عط إني كسو بحضه لكن السيب ضر وحيد عاي شلي waxay ahaayeen wax aad iyo aad loo xumaado ee ra'iisul wasaaraha loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in la isku dayo sharci darro shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arrin runtii aan la filaynin aad iyo aad u xun taas marka waxaan la wadaagayna dadka Soomaaliyeed meel joogan bay adduunka in aan aad iyo aad uga xunnahay ayna tahay tilaab aan sax ahayn ka waacatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo waa marxalad aad xasaasi u ah u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awoodeen isugu geyno dhamaystirka doorashooyinka lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga taas wada aan ahayn oo furan ma jirto wada kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato diyaarna uma aha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka baraynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro, maxaan ku yiraahdaa kala qaybsanaan, cudurkaas maanta COVID-ka ah oo cid ka warhaysa aysan jirin si gaar uga dadaalaysa aysan jirin ayay la daalaa dhacayaan marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedada iyo ra'iisul wasaaruhu ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo horena loo socdo arrinta labaadna waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto in loo istaago ayagana sidii dadka tawaalaysan loo gargaari lahaay dadka waxaystana ay gacan uga geysan lahaayeen dadka wajiga la wajigooda uga gidi lahaayeen adduunkuna ugu soo gurmin lahaay waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyay ama loo abaabiyay inay ka difaacaan dalka cadowga dadka Soomaalida ay difaacaan ay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo cadaaladda inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay ilaaliyaan sharciga dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada aysan ku milmin maxaan ku yiraahdaa siyaasadda ciidan shacabkiisa la diriray waa ognaha meesha uu ku dambeynayo marka waxaan leenahay Soomaali haddana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasi ah oo dhaca iyo ciidanka loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaateeyo shacabka meesha uu ku dambeynayo marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jeefateen qorraxda aad u joogteen aad u dhaawacanteen saaxiibadiina ay u dhinteen ilaaliya oo ah inuu sareeyo sharciga amnigana la ilaaliyo waxaan ognahay xilliyadii la soo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasad aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo aheeday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyay horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho iyadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya in laga qaado shacabka Soomaaliyeed in adduunka ay ku deeqaan runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulmi in la hor istaago doorashooyinka waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhamaaday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
دتك الصوماليات حيكونوا جيان كلسوني وحيكسيان عد كودي وأنا الولش غي أنت كرانا دور الشذا هذا صعته قيب يات كأهاد هذا هو جامين أي وصوص صحيح ذي رالي يات كأهادي أدور رالي يات كور يجلس برلمان كورتيسا وحد كور يجلس رئيس وزارة رئيس وزارة هنا أنت أنا أقولها وحكومة مشغول سنة هاي هرجلنتي وحي اللوح اللي صار طيب أهدور شو إن كانوا هرجلية مركب وحن كلنا هاي وده رئيس وزارة هالشقديس أكفر جلين حل جوار لما هذا دتك سوامالي إذا حل جوار لما هذا إن كل شقيان أي كأ مسان أي جوستن مركب أكو درسن إن أذيك عد كلا شرع دهر حفيز كوجا قاد ما أنت وحكومة نا وحواير وزارة إن أكو جرب سيسو دور شو يكون دعان ما أنت قفك كرسي فديه waxa la wixii doorasho u baahnaad heli kara waa adiga marka ina doorashada hor istaagto waa nasiib darro waana waxaan la fileynin dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyo raba inay hoggaamiyaan ayaa banaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn waxayna ku qancaan inay doorashadaas ka qayb qaataan marka waxaan ku leenahay carqalada ka daa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasadda in badana soo sameeysey waa lagu soo dadaalay meel la soo gaarsiyay wiilasha dhalinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan hamarin habaabin sidaas oo kale ummada Soomaalid maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxaladda adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaana dhig oo daato ayadana sabab u noqonin intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya sida u jilcantahay inaan waxyeelo dul istaago tilaabti shala dhacday waxa garan kartiin waxa khalal dawladnimo ay dhalisay sanadkii la soo dhaafay hay'adaha dawladdu maalinta ka dambeysa waa si wiiqmayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaab aan wanaagsanayn waxa dhacay ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waa hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkaan inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor ah oo xalaal ah dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo taas ma aha mid laga tanaasuli karo madaxweynaha looga tanaasuli karin ra'iis wasaaraha looga tanaasuli karin baarlamaanka looga tanaasuli karin cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin marxaladda dawladnimadu waa marxalad soo dhismaysay maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayaan khibrad dawladnimo oo keenaysa inay ku far adeegaan sharciga marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegaan sharciga doorashadana la xoojiyo cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisan in laga wada hor yimaado ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladaha dane ee Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta si nabada xilka isugu wareejiyo inuu noqdo gacan ku siiya shacabka Soomaaliyeed sidaas wa maasantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.